waxaan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xuraansi wararka soomaalida oo idinkaga imaaday xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Jowhar. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Raage Xasan Cumar. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliska booliiska Nugaal oo xaqiijiyay dhimashada lix ruux oo ku geeriyootay shil gaari, guddiga soo xulista ergada lix kursi oo ka mid ah kuwa Hir Shabeelle ay shaacisay oo la soo saaray, howlgallo kala duwan oo lagula wareegay gacan ku haynta deegaana hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hir Shabeelle oo ka jawaabay eedeyn loo jeediyay madaxda Hir Shabeelle. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka xuraansi wararka soomaalida ee u diyaargarowday isagii oo intaa ka faahfaahsan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Sida qodobada horraacba aad ku maqlayseen, taliska booliiska gobolka Nugaal ayaa xaqiijiyay dhimashada lix ruux oo ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay gobolkaasi, sida warkani uu ku sii anbaqaaday Abshir Cabdi. Inta la xaqiijiyay lix qof ayaa ku geeriyootay, ugu yaraan saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Salaamo iyo Libaaxo oo ka tirsan gobolka Nugaal. Dhaawacyadii dadkaasi waxaa loo qaaday isbitaalada magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasi oo lagu dabiibayo. Goobta uu shilka ka dhacay waxaa gaaray mas-uuliyiinta gobolka ay wehelinayaan taliska booliiska gobolka Nugaal ee Puntland, kuwaas oo u gurmayay dadka shilkaasi ku waxyeeloobay. Guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta oo tagay halka uu shilka ka dhacay ayaa faahfaahiyay dhibaatada halkaasi ka dhacday. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii halkan gaarigu kula rogmaday oo faamiliga ahaa, Ilaahay u naxariisto. Waa geeri naxdin leh, waa geeri kadisa, waa geeri qof walbaba taabanaysa oo garanaya nolosha iyo geeridaba, iyadoo ay geeridu xaq tahay oo qof walba u dhimanayo, haddana geeri naxdin badan bay ahayd. Dad reera oo faamiliya oo caruur iyo dumar iyo wax walba ku jiraan, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan riixinkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo ummadda Soomaaliyeed ba in Ilaahay ka siiyo. Waxaan uga baryaynaa cawil khayr qaba in Ilaahay ugu bedelo. Waxaan leenahay waa geeri jimcad timi, khayr badan bay helayaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf iyo maqfuro in Ilaahay siiyo. Baa Ilaahay uga baryaynaa haddii Ilaahay idmo cawil khayr qabana, Ilaahay waa uga baryaynaa. Dadkaasu waxay ahaayeen dhimashadu waa lix, daawacuna waa saddex. Inna lillahi wa ilayhi raji'un. Waa geeri naxdin leh oo hal famil badan ay u badan yihiin laba ciyaal iyo afar iyo laba kale. Waa dad masaafira, waa maalin jimca ah. Dhowrkaasi wuxuu ka yimid sida loo sheegayba boosaaso wuxuu la socday Galafe. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay kanafartiisa hakeeyo. Inta dhaawacana Ilaahay hoob uga dhayo. Siduu taliyaha qaybtu sheegayba, darawallada waa inay taxaddar muujiyaan. Markay hurdo qabato waa inuu meeshu taagan yahay seexdo, markaa kabacdina uu markuu hurdada shabagto gaariga dhaqaajiyo. Degdeg uma fiicna. Darawallada waxaan faraynaa mas-uuliyad baa saaran, mid ummadeed, mid hanti uu mas-uul ka yahay, inuu ka taxadaro uu dilaano. Wixii ka darabiya cili baa jirmaysa, laakiin waxaan la faray dadaal iyo mas-uuliyad. Guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, taliyaha saldhigga Dongor iyo xogayaha, dhammaan waxaan uga mahadcelinaynaa gurmadka ay soo fidiyeen. Waana wax waajib ku ahaa. Waxaan leenahay waa intaas oo kasii badisaan haddii rabbi idmo. Taliyaha qaybta waxaad u jeedaan sida iskugu xiran yihiin gobol, qayb, traafiko, markasta wixii dhacaan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa taliyaha qaybta oo intii uu loo soo bedelay caasimadda dhan amni iyo dhan kasta oo horumadeed dadaal badan ka muujinaya. Abshir Cabdi, Abshir Ciise,
warbaahinta City. Guddiga soo xulista 6 kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayay hir shabeel shaacisay sida warkani ugu sii hanbaqaday Abuukar Cali Cadaawe. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa soo saaray liiska guddiga soo xulista ergada dooranaysa kuraastii dhawaan ay guddigaasi soo saareen. Ilaa 6 kursi ay guddiga soo xuleen ayaa waxaa ergadooda soo kala xuli doono. Kursiga Hope Ever Shan magaca guddiga xulista ergadaasi Nabadoon Ibrahim Iidor Daud, Arwaax Abuukar Sheekh Xuseen, Maxamuud Isaaq Samatar waxay ka imaanayaan dhanka odayaasha dhaqanka. Halka Xaawa Axmed Maxamed iyo Maxamed Maxamuud Sheekh Yuusufna ay ka imaanayaan dhanka ururada bulshada rayidka. Kursiga tirsigiisu yahay Hob Ewer 33 magaca guddiga xulista ergadaasi Nabadoon Tifo Antar Maxamed Cumar, Nabadoon Maxamed Cali Xasan, Nabadoon Maxamed Sheekh Cumar waxay ka imaanayaan dhanka odayaasha dhaqanka. Halka Aminu Cabdullaahi Maxamed iyo Cali Xasan Maxamuudna ay ka kala imaanayaan dhanka ururada bulshada rayidka. Kursiga Hob Ewer 88 magaca guddiga xulista ergada kursigaasi Saciid Saleemaan Cumar, Awees Maxamuud Makaa'il, Ibraahim Xaaji Xasan Xaaji Cali waxay ka imaanayaan dhanka odayaasha dhaqanka. Halka Jibriil Cabdulqaadir Barkaan iyo Safiyo Maxamed Cusmaan ay ka imaanayaan dhanka ururada bulshada rayidka. Kursiga Hob Ewer 97 magaca guddiga xulista ergada kursigaasi Kow Suldaan Axmed Maxamuud Cusuble, Nabadoon Maxamed Cali Maxamuud, Nabadoon Maxamed Jimcaale Jowle waxay ka imaanayaan dhanka odayaasha dhaqanka. Halka Maki Maxamed Cabdi iyo Fartuun Maxamed Cumarna ay ka kala imaanayaan dhanka ururada bulshada rayidka ah. Kursiga tirsigiisu yahay Hob Ewer 98 magaca guddiga xulista ergada kursigaasi Axmed Cali Subriye, Maxamuud Xasan Hayle iyo Cabdullaahi Cabdi Siid waxay ka imaanayaan dhanka odayaasha dhaqanka. Halka Salaad Maxamed Cali iyo Ruqiya Axmed Xuseen ay ka kala imaanayaan dhanka ururada bulshada rayidka ah. Kursiga tirsigiisu yahay Hob Ewer 52 magaca guddiga xulista ergada kursigaasi Cusmaan Axmed Dhaqane, Ibraahim Sheekh Xuseen Mursal, Axmed Cabdiraxmaan Cabdule waxay ka imaanayaan dhanka odayaasha dhaqanka. Halka Cabdiraxmaan Maxamed Muuse iyo Samiro Cali Abshir ay ka kala imaanayaan dhanka ururada bulshada rayidka. Abuukar Cali Cadaawe, Abuukar Yare, warbaahinta City. Hawlgallo kala duwan oo lagula wareegay gacan ku haynta deegaanada hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa ka dhacay halkaas, sida warkani uu ku sii hanbaqaday Cumar Guux. Hawlgalkan ayaa ahaa mid ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaanada hoosaga degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Ciidamada hawlgalka sameeyay ayaa ahaa taliska guutada saddexaad qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana hawlgalka ay ku gaareen deegaano dhowra. Tuulooyinka iyo deegaanada ciidamadu ay hawlgalladu ka sameeyeen ayaa kala ahaa Shanlow, Yaaqle, Dhagaxow, Adayga iyo kuwo kale oo dhowra. Hawlgalka ayaa waxaa horkacayay abaanduulaha qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale, waxaana hawlgalkan guutada saddexaad ku helinayay ciidanka kumaandooska gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Abaantuulaha qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Jeneraal Saalax ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu dhammaan shacabka deegaanada ay hawlgalladu ku gaareen ka dalbaday inay ciidamadu la shaqeeyaan, kuwaasi oo hawlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ka wada deegaanada iyo degmooyinka hoostaga gobollada Hiiraan iyo Shabeelada Dhexe. Maanta waxaan kasoo howlgalnay meesha la yidhaahdo Baalcad. Dhinaca kaleentana waxaa ka howlgalay isla ciidanka xoogga dalka Soomaaliya danab, oo ay kaashanayeen ciidan macawisley ahoo deegaankaasi ka tirsan Xawaaley. Annagana sidoo kaleenta ciidan macawisley ah nala socday oo deegaankaasi u dhashay. Ilaahay annaga waxba naguma yeelin, wax dhibaato ina ma dhixin. Aad iyo aadaan u nabad qadnaa, dhimasho iyo dhaawac midkoodna ma laha.
ilaa iyo 8:20 waxaa loogu dilay meesha la yiraahdo nimankii nabadiidka ay waxaa loogu dilay meesha la yiraahdo shan low oo meydkooda uu yaalaa. Halkaas marka guul aad iyo aad u weyn waa la soo koobi karnaa laga gaaray. Wax badan ay wubiga jiinkiisa iyo dhulkan ku dhuumaalaysanayeen. Howlgalkaasna si joogto uu soconaa, muxuu ahaa ma la joojin doono oo si joogto uu soconaa ilaa laga nadiifiyo ummaddan dhibaatada ay ku hayaan laga dulqaado. Cumar Kuxurbaynta City. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka jawaabay eedo loo jeediyey madaxda maamulka Hirshabeelle, sida warkani uu ku sii hambaqaadayo Abuukar Cali Cadaawe uu kariyay. Khilaaf xoogan ayaa ka dhashay go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada ee ahaa in ciidamada rageeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle dib loo soo celiyo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa sheegay in ciidamadaasi ay iyaga ka dalbadeen dowladda Soomaaliya loona baahan yahay inay sii joogaan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Kulankii ay yeesheen golaha wasiirada ayay kaga doodeen arrimo dhowr ah oo ay ugu weyneed midda ciidamada ee lagu daabuleeyay magaalada Beledweyne uu maamulka Hirshabeelle, gaar ahaanna madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay inay sii wadayaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee gobolka, gaar ahaanna midda Beledweyne. Mar uu la hadlayay mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ayuu sheegay in ciidamada lagu ogyahay in la geeyo magaalada Beledweyne ayna ka wada hadleen taliyaasha ciidamada oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in la soo kordhiyo ciidamada inta hadda la geeyeyna aysan ku filneyn si loo sii wado howlgallada ay wadaan ciidamada qaybihiisa kala duwan ee ku sugan magaalada iyo guud ahaanba gobolka si ay kaga qayb qaataan sugidda amniga doorashooyinka Soomaaliya. Annaga ayaa dowladda Soomaaliya ka codsanay madaxweynaha Hirshabeelle iyo annaga ayaa isla ogaa waana ay ku mahadsan tahay dowladda sida ay uga soo jawaabtay dalabkeena, waxaana leenahay noo soo badiya, ayuu yiri Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkan Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Abuukar Cali Cadaawe, Abuukar Yare, Warbaahinta City. Xaalado nololeed ayaa laga soo warinayaa deegaano ka tirsan kuwa dalka, kuwaas oo xilligan ay ka jirto abaar aad u baahan, sida warkani uu ku sii hambaqaadayo Cumar Guule. Nolosha boqolaal ruux ayay horay u galaafatay, xoolihiina iskaba daatiro ma lahan. Waa abaaraha waqtigan ku soo aaday xilli aad u xun, bulshada Soomaaliyeedna aysan filayn, laakiin waa musiibo rabbaani ah. Gobollada dalka qaarkood ayay si ba'an u saameysay, waa midda dad badan ku qasabtay in magaalooyinka maamul goboleedyada dalka ay u kictimaan. Garbahaarey oo ka mid ah xarunta gobolka Gedo ayaa martigelisay boqolaal barakacayaala oo ka kala yimid deegaano iyo tuulooyinka hoosaga gobolkaasi Gedo. Jubbada hoose isla sidaasi oo kale ayay la mid tahay oo ka tirsan isla maamulka Jubbaland. Qaar ka mid ah shacabkii deganaa deegaano qaar ayaa isaga barakacay, iyagoo weliba magangelyo nololeed ka raadsaday magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Maamulada kale ee abaartu ay saameysay waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana gobolkiisa Bokool oo Koonfur Galbeed ka mid ah waxaa ka qarxay abaaro xooggan oo saameeyay dadka iyo duunyada. Waxaa sidoo kale jiray dadyow aad u fara badan oo ka soo barakacay deegaanadii ay deegaansanayeen ee gobolka Bokool ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaarkood ayaa xilligan wajahaya dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horreyso cunno yari iyo biyo la'aan, taasi oo sabab u noqon karta in dad badan noloshoodu ay ku waayaan halkaasi. Maamulada kale ee dowlad goboleedyada kale ee dalka ayaa la mid ah sida Galmudug, Puntland iyo Hirshabeelle, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin macluul aad u daran oo ka jirta maamuladaasi, waxaase gargaarro kala duwan wada wasaaradaha gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowlad goboleedyada dalka iyo midda federaalka ah ee Soomaaliya oo kol hore dadaal dheeraada u gashay in gargaar lala gaaro dadka dhibaatooyinka kala duwan ay ka soo gaareen abaaraha ku dhuftay deegaanada dhowrka ah ee maamulada dalka.
عمر جوحر باين تستي ورمرتيادا يالغا صوصاري شرسانادادكا غرطوركا دالكا كاس اللغو صوحرين مغالا دا مقديشو عاصمة دالكا صوماليا سيدا واركاني وكوسيان بغاليو سكرية عثمان عبدي شرسانادادكا غرطوركا دالكا او مدلبا عيشا احكا سعودية مغالا دا مقديشة عاصمة دالكا ayaa lagu soo gabagabeeyay iyo idona inta uu socday loogu dooday arimo badan kulanka ayaa inta uu socday waxa isugu yimaaday bah wadaagta cadaalada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa loogu gorfeeyay guulaha uu gaaray garsoorka dalka caqabadaha uu wajahay iyo sidii xal waara loogu gaari lahaa shirka garsoorka ayaa halku dhigay sanadkan ee uu asteegay garsoorka hanta kalsoonida bulshada ujeedada laga leeyahay ay tahay in bulshada ee garsoorka dalku ay noqdaan kuwa isu dhow una wada shaqeeya wadana ilaaliya sareenta sharciga iyo ku dhaqmadiisa qodobadii lagu dooday inta uu socday waxa kamid ahaa koow in la soo bandhigo lana qiimeeyo waxyaabihii qabsoomay sanadkii tagay labo in la daraaseeyo caqabadaha soo wajahay garsoorka sida in laga balamo horumarka iyo isbeddelka la haysanayo sanadkani bilowga ah gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku qotoma arrimo dhowr ah oo ku saabsan caqabadaha xilligani ku xeeran garsoorka dalka iyo sidii loogu gudbi lahaa dhammaan ka qaybgalayaasha shirka ayaa isla soo qaaday in ku dhaqmaan hay-adaha dowladda sharciga dalka in ay laga maarmaan u tahay kor u qaadista kalsoonida muwaadiniinta ku qaba hay-adaha dowladda garsoorkana oo ah mid zikriya cusmaan cabdisaki soomaali warbaahinta city duqa magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ayaa sheegay in xaalada adag ay ka taagan yihiin deegaano hoos yimaado magaalada dhuusamareeb ee caasimada galgaduud sida warkan uu ku sii hambaqaadayo cumar buux shacabka iyo maamulka deegaano hoosaga gobolka galgaduud ee maamulka galmudug ayay xilligan ka soo yeeraysaa qaylo dhan xooggan oo ku aadan dhibaatooyin ka soo wajahay dhinaca nolosha deegaanadii qaar ayaan ilaa iyo hadda la gaarsiin adeegyadii dowladnimo sida deegaanka lagu magacaabo ceel dheere oo ka mid a deegaanada hoostaga gobolka galgaduud ee maamulka galmudug duqa magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug macalin cabdiraxmaan geedo qaru oo kulan kaga qayb galay isla gudaha magaalada dhuusamareeb ayaa sheegay in deegaano qaar oo hoostaga gobolka galgaduud ilaa iyo xilligan aysan gaarin adeegyadii dowladnimo ayna ka jiraan dhibaatooyin dhinaca nolosha guddoomiyaha ayaa sheegay in deegaano uu ka mid yahay ceel dheere ee gobolkaasi hoostaga xilligan aysan ka jirin adeeg dowladnimo loona baahan yahay in shacabka iyo dowlad goboleedka galmudugba ay iska kaashadaan sidii halkaasi loo gaarsiin lahaa gargaar ay u baahan yihiin shacabka halkaas ku sugan gaar ahaan waxaa laga leeyahay ceel dheerna dowladuna ma tegi karto bulshada deganna adeegii dowladnimo hadduu yahay amni iyo hadduu yahay waxbarasho iyo hadduu yahay caafimaad iyo ganacsi hadduu yahay isdhexgal bulsho hadduu yahay intaba waa ka qadsan yihiin iyo samafal intaba in la gaarsiiyo dowladnimada rabaan kowna adaa ka ah caawa inaad maaragtay hawshaas aad gobollada galgaduud iyo mudug oo ka mid ah maamulka galmudug ayaa xilligan deegaano hoosaga waxaa ka taagan xaalad abaareed oo aada u daran oo shacabka qaarkood ka laysay xoolihii ay xanaaneysanayeen ee u xirnaa ka hor inta aysan la soo dirsin musiibadan rabaaniga ah ee dalka oo dhan camimtay cumar guxuurbaahinta city guud ahaan saaxiibyaal waxaa intaasi aan ku soo gabagabaynayaa barnaamijka xuraansiga wararka soomaalida ee warbaahinta city oo idinkaga yimaadayay xarunta dhexe ee tv ga uu ku leeyahay magaalada jowhar barnaamijka waxaa idinla soo codsiinayay anigoo raaga ah cumar guux ayaa soo saaray dhanka kaamirada waxaa inaga caawinayay abukar cali cadaabe abukaryare waa farsamadii cumar guux kulankan kulankiisa xigeyntaan ku kulmayno nabadgelyo